السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي دمالك تو عالم كتكوتو كتان بس بسونه غدو ناكسن وهل مقال كان كوغلو وداي دونا شن وحيا بود شنتن وحيا بود وحلقه يابا ميد كميدا ان مشكله اد حل اورادينيسي او مانتا حل او نوقدو لغا يابا شنتو بيني كو انفعان لغا يابا ميد كميدا ان او نولوشادا وخ كبدلو ميد كوبدنا وحي تاي وحيابها نولوشا كوغو دحايا ادغو دورشادودا ملهيد لكن سيده اد يلي لهيد با دورشاديدا ليدحاي هدي مانتا تصالحان قف او كا حناجيو ان اد الابتو تشليسيد ان اد قف كا فيرتيد inaad caydid inaad u jawaabtid adiga doorashadeeda iskale in aad kaba aamustid oo aadan u jawaabina adiga doorashadeeda iskale hadii dhinacyo badan nolosha aad fiirisidna waxyaabaha ina ku dhacaya inta badan maxay igu dhaceen hadaan saa yeeli lahaa hadaan saa samayn lahayn hadaan qofkaan baran lahayn hadaan businesskan gali lahayn hadaan schoolkan bilaabi lahayn hadaan hebel maqli lahaa hadii ayaa inta badan soo noqnoqota oo qofka markii wax ku dhacaan wuxuu isweydiyaa maxaa markii hore sidan u sameeyay horta waxaad sideedaba ogaataa adduunyo dib la aanay ma jirto ninka raadinayaana waa lugu ayay adduunyaan dhibaato lahayn mushkilad lahayn caqabada aysan jirin qofka noloshiisu macno ma yeelato hadaan caqabada jirin qofku wuxuu wax ku noqdaa waa caqabadaha mid labaad waxay tahay bixi yaansa lagu isticmaalin dad badan oo waxa jira noloshaada maanta ku jira oo markii hore bixin dhankaaga ka timid iyo wanaag aad wax ugu bilowday لكن ما أنت استعمال كوجل تشوجا أو كاستعماله دن تليه هنا بكافو شدن أو قدام بين تنا آخر كوي كاتجين وعلى جاي بقار كنا كاتجين ما أنت يشرن رج يدمر بنوي ليهن وعلى جاي بويل كنا جبر للصعود إنت عصوصنا على جاي بينو العكس يو بيلا شيء دقار كبحيو دري يلو لكن يدو هل حباب برفونا كل ما حتى الرعسي سوي الجدو ميكينين بلشدو مركا سفي عن هذا اللذو ذو في رسي وحدر كيسا نكو أينو كل يي وحبحيو لكن ميد بانكو هبا غبدو هداي كوچعشاهي غبدو هداي كوچعشاهي خصب انتي دونتا بهدي داسو هلكا توي كو كينيسان سدا ادغوبا جعيلكا ادو قبتي ادو خوغو بخينيسيد باي غبدا سدا دبتا و خو جعلناي و بخيسا رك بدونا وخا جرا اي غبدا وخترين ميل كا سو سارين اخر كنا مخاداي اني ابال كيدا كدغان اني عيد لوغا دقاقان حقيقه دبو جيرتا وي waa laga yaabaa idinku inaad garanaysaan waxyaabo dhacay oo run ah oo idinku ogtihiin eheladiina saaxiibadiin dadkaad garanaysaan ka dhaxdhacay baad xaqiiqo laga yaabaa inaad maanta iga aqoon badantiin inay dhaceen anigu in badan oo kamid waan garanaya in qofku marka ku isticmaalo oo sidoo doono markuu dantiisa ka gaaro u cid kaaga dhaqaaqo hadhowna aad qalbi jabtid maxaa saan la igu galay adiga ehed aqligaagu inuu baraarugo inaad maalintay bilaabatay isticmaal arintu markay isu rogtay inaad ogaatay adiga lagaaga baxnaa aqli ahaan marka isku bici qofka aad noloshaada wax siinaysid haday waqti tahay iyo haday xoolo tahayba waxaad isweydiisaa qofkani ma ku isticmaalaya mise adiga uun bay kaa goontay inaad waxaan bixisid waxyaaba xataa intay doona hadlee kaadeene sasabashaa oo qofkani uu la yimaado si aad wax u siisa ama wax kaaga helo ma jiraan haddaysan jirin oo adiga keliga aad bixinaysid taasu weli marka awooddaada ku jirtaa marka wax bixi oo kuma diidani laakiin yaa lagu isticmaalay mid saddexaad waxay tahay jeclow hase u ogolaan in lagu gumaysto ilaahay adduunkan markuu ku keenay adoo dhammaystiran xor buu kaa dhigay kuguma talagelin qof bini aadama inuu dareen ahaan ku gumaysto ilaa marka dareenkaaga la gumaysto ficil ahaan xataa dhaqdhaqaaqaaga waxuu ma qaban karaysid ha u ogolaan marka qofna inuu kaaga faa'iidaysto jacaylkaaad u qabtid naxariista aad u haysid ixtiraamka aad u qabtid tixgelinta aad siinaysid oo marka qofka suu doono kuula dhaqmo waa nooc gumaysiga ka mid a mararka qaarkood naftaadaaba gumaysi ugu jirtaaba aadan isogeyn dadka maanta in badan noloshoodu ay dayacan tahay balwada dul fadhiya social media 24 saac dul jooga noloshooda wax waxtar u leh inaba aan qabsan iyagoo u jeeda waxa muhiimkaa ka leexanaya oo waxa macno darada aadaya naftoodaa gumaysatay sidoo kale markaad qof jeceshahayna wax walba bini aadamka qofkaad jeceshahay lagama qaato adigoo jecel baad waxyaaba badan ka diidaysaa qofka oo odhanaysaa maya gabar baa tahay tusaale ahaan nin baa wuxuu ku yiri waan ku jecelahay jacaylka adii qabtid waxaad iigu caddayn kartaa inaan ku sii qodba siraysto si aan aniga adigu gooni isugu ahaano oo aan u hubsado inaad aniga gooni ii tahayo nin kale aad aniga aadaynin intaan kharash iyo xoolo kale imaanayo kuuna guursanayo markaa oo si toosa reerkiina kaaga doonanayo maxaad samayn gumaysi baad ugu jirtaa qofkaa markaa waxaad samaynaysaa wax khaldan oo kow naftaadii iyo qof kale oo bini aadama naftiisa ayaa labadaba gumaysi ugu jirtaa wax khaldan adoo og inay khaldan tahay baana laga yaabaa inaad samaynaysid waa nooc gumaysiga ka mid a tusaale ahaan qofba wuxuu ku yiri may jeceshahay haa sidaa ii samee laakiin waa si caqliguna diidayo naftaaduna aysan raalli ku ahayn
waxaad uga taaraa gelinta bini'aadamka laga masal gaaro qofku waxaan hubaa inkastoo uu ku dadaalo bini'aadamka inuu raali geliyo inuu san waligi kasal gaareynin waana waxyaabaha laga shalaayo in badan marka bini'aadamka isku dayga aad isku dayisid inay iyagu ka raali noqdaan ee aad naftada fiirineyn anigu maxay naftaydu raali ku tahay maanta haday noqoto guur haday noqoto waxbarasho haday noqoto ganacsi haday noqoto si walba nolosha waxaad mar walba isweydiisaa qiimahayga qofnimo iyo aniga intee baad dareenkaygu sheegan ka jooga anigu ma ku qanacsanahay markaad adigu ku qanacsantahay inta kaasoo harta bini'aadamka kale ka dhixraadi wax uga doondoon inaad wax ka siisid laakiin adigii aan qanacsanayn adigii qalbigaagu soo ku faraxsanayn adigu naftaadu ay diidantahay gudaha ka diidantahay baad afkan ka aqbalaysaa oo waxaad leedahay haye waan samaynaya waana ogtahay gudahaaga in uu sheegan dhibsanayo hadalkaaga cadeyso sheeg waxaad tiradaa waxan iima cuntamayo naftaada weliga intaad adduunka nooshahay ood caafimaad qabtid ood miyir qabtid oo dhammaystirantahay oo cidina aysan ku dar yeelin oo sariir aadan saarnayn ha u ogolaan qofna inuu weligaa dareenkaaga iyo naftaada iyo gacantaada iyo dhaqaalahaaga inuu ku gumaysto midda afaraad waxay tahay dhegayso codkaaga sahawaayin haddii hadalka goobtaa ka socda aad qayb ka mida tahay codkaaga hoos ha u dhigin qof hadlay ixtiraam aad ixtiraamaysid darteed macnaha meeshan kama hadlayo inaad akhlaaq xumo iyo cay aflagaado ku hadashid maya laakiin hadalka qofkaasu uu yiri haddaad hadalkiisa khilaafsan tahay hadalkaaga ha ka bilaabin anigu hebel ama heblaayo waxaan ku khilaafsanahay ha oranin waayo qof mowqif iyo hadal leh ma tiid markaa qof baad hadalkiisa daba taagantahay waxaad tiraahdaa anigu waxaan aaminsanahay markaa sida aad aaminsan tahay hebel ka soo horjeeda sheeg adoon hebel magaciisa sheegin dadka badankoodu waxay u badan yihiin inay wax iska dhagaystaan waa dhagaweynta dadka la yiraahdo wax walboo loo sheegaba way iska dhaqaaqaan xagga haddii looga yaro way aadaan xagga haddii looga yaro waa aadaan gadaal haddii looga yaro waa u jeestaan hore haddii looga yaro waa u dhaqaaqaan iyagu mowqif iyo qiimo qofnimo iyo meel ay ku sugan yihiin ma jirto ha noqonin qofkaas haddii maanta qof aad la socotid haddii qof kaloo ehelkaaga ka mida uu yahay hadduu saaxiibkaa yahay haddii shirkadaad u shaqaysiday tahay fikir hadday soo jeediyaan oo idinka wax laydiin soo jeediyo fikirka adigu qaybta aad kaga aadan tahay ee aad ku diidan tahay ama aad isleedahay sidan way ka fiic ha aamusine hadal qofku codkiisa waa inuusan adduunyadan ku waayin haddii qof aad dhagaysanaysid oo qofka hadal uu idinka dhexeeyo ama xiwaar uu jiro labadiin idin dhex maraya codkaaga booska ha ku waayin inta badan waxaa dhacdaan kuu sheegaya hadhow meeshii waad ka tegaysaa waxaad leedahay hadaay maxaa sidaa u oran waayey ama qof kaloo saaxiibkaaya ayaad ku dhiirinaysaa inaad wixii aad aaminsanid la wadaagtid markaasu wuxuu ku oranaya oo maxaad u dhihi weyday markii may waan iska xishooda waan ixtiraamay adugu qofka mana cayaysid mana aflagaadaynaysid waxna uma dhimaysid dareenkiisa uun sidaad aaminsan tahay baad sheegaysaa inta badanna hadalka waxaad ka bilowdaa waxaan aaminsanahay aniga waxay ila tahay hadalkaasu markaa adiga keligaabuu kugu kooban yahay laakiin markaad tiraahdid hebel fikirka uu sheegay ama adigu sida aad ha oran adiga haba ka bilaabin waxaad tiradaa aniga qofka qiimihiisa yaqaana fikirkiisa ku kalsoon hadalka meesha uu ka bilaabaa lagu gartaa midda shanaad ee muuqaalkan ugu dambaysaa waxay tahay bini'aadamka xasiloonidooda qas ha ku noqonin haddaad adigu naftaada dagaal kula jirtid mararka qaarkood soo ma dhacdo inaad hooyo tahay ama aabba tahay stresska magaalada kaasoo qabsaday inaad caruurtaada kula dhacdid soo lagama yaabo marmarka qaarkood inaad guriga timaadid oo xaaskaaga qaylo kala dul dhacdid ama afkaad u taagtid ama caro iyo si aad istuufaysid waxay kuu dhinteen lama yaqaan magaaladaa wax kaasoo halaysay laakiin guriga markaad soo gashay islaanti baad ku kacaysaa caruurtii baad ku kacaysaa ama waxaa laga yaabaa haddaad gabartahay inaad caruurtii odayga ku kacaysid waayo meel kalaa lagaa haystaa weligaa cadaaladda meelaha ay aadka u habboon tahay inuu qofku ilaaliyo meeshani ka mid tahay cadaaladda ilaali oo adigu haddii gudahaaga tusaale ahaan qof waxaa jira dadaalaya oo halgamaya oo hadba xarig buu xiraya mid kalaa ka furanaya naftiisu ku mashquulsanya qof baa u imaanaya qofkiibuu caradii iyo wixii naftiisa uu u qabay iyo wixii isugu aadi waayey nolosha qaska ka haystay qofkiibuu kula duldhacaya ha samaynin qof naftiisa ka adag oo qof aad adag ah haddaad rabtid inaad noqotid oo shakhsiyadaadu inay adkaata aad rabtid qalbigaaga khaanado badan buu leeyahay kala saar bini'aadamka tusaale qof baad ku soo carootay caradii aa qofkaa ka soo qaaday qofkaana kula dhicin wuxuu kuu dhimay ma jirto waxba kama u oga hadda ka hor hadalaan iri baa jirto ah marmarka qaarkood waxaa jira dad qofkii dhaawaca u geystay qof aan ahayn bay ku dul dhiigaan hadalkaan uga dalan haatan bay ahayd haddii meel kale wax kaa soo gaarin ama meel kale lagaa haysto ama meel kale si wax kaaga yihiin
بني آدم ككل إني بعتذر أديك كهيستا أديك هكوجو إكاته هلا آدين قفل بتيسا هيستا كل من سو آدن وإني بعتو مركز كلا ساري كري ويدو قف كان يقف كاس والله بيكليهين ما حد عرض قف كان وقال عبد الله عيسى مركز قاركوت سماذا لكن لما قف الدجال عيسى أيا لك على قبنا يا مت دتكي كم إذا لما دي قف الدجال كوجو شرتي مركز ولا صو كلا لحق علي بعدتكي يجا كالعلي مت كم إذا انتقب صدو فير كلا داعية صوتو فيرك وقال داليا محيتي إنه وضد بنايستور ربا أو كالا قبناي أو هذا مركا كان وينو فيرو عردي قيب كم إذا أنتو كنتوا شيء داي وليجا مركا نرش هذا وحد سميسا هدي أديك قص أو كهيستو بني آدم ككله مر مركا قارك ودو حلاقي يا بصاحب بدأ يوم مال فدي أو قص قصلي أو فرح سنايسا كقصنين بعد أدو مروجيسن سواء فري سنايسا ضبع يجي ودن قب سنايا هبل ما أنت محاكا هلايسا كاس على الدنيا وحباسي جا هي mid kala soo booday maxaa si ka noo sheeg saaxiibada ma aan kula wadaagna dibka dibki baad la wadaagaysaa dadkii oo dhan wajigoodi waxa arkaysa qayirmay oo isbedelay iyagii dhan farxadoodii murugo ay soo rogtay ya sababwa adiga sababwa maxaa sabab ugu noqotay mushkiladaad inaad keentid ma waheen ba meeshan farxadooda iyo wixii ay ku jireen iyo reyn-reyntooda inaad la wadaagtid baahid haddii ogtay qofnimo inaadan awood u lahayn inaad la qabsatid haba u iimaanin marka hore haba soo agstaagin haddii suugta ina dadan is control kareynay in qofka adag ee naftiisa ka adag qiimihiisa qofnimo yaqaan ninka raga ama de gabadha gabar dhaaftay la oran karo waa qofka is control kara qofka intuu dadka hor yimaado farxad kula qaybsan kara xaaladda marka ay ku jiraan isagoo laga yaabo gudhiisa kun dhibaato inay haystaan kun mushkiladood inay haystaan qofkaas oo meelo fara badan oo nolosha ka mid ah guul buu ka gaara laakiin inta aadan dareenkaagi yaraa iyo inta yaraa mushkilada ku qabsatay waxa ku haysta aad bini'aadamka kala qas ku noqonaysid ogow bini'aadamka ku nacaya bini'aadamka ku dibsanaya way ka durkayaan saaxiibada ay dhanba ka fogaanaya xalaynu ninkan inta 48 saac dhibaato kama dhamaado dadku waxay ku arkayaan nin jilicsan oo go'aan lahayn oo qorshe lahayn oo hadaf lahayn oo waxba aan noloshiisa isku aadisan karin naatay haddu cudur ku hayo waa goonideeda oo marka aad xanuunsatahay oo malil sariir saarnaatay ilaahay inta xanuunsan allah caafi wa suurta gal laakiin haday san taasu jirin mushkilad kale oo adduunyada ku qabsatay waliga dareenka yar ee muddada gaaban jira ha ka dhigin oo binaadamka kale ha ugu dhibaato geysan sidii in mushkilad aan waliga dhamaan inay tahay oo kale daqiiqada qofka binaadamka ay walaalkay qalbigiisa tusaale haddii xal raadinay sidoo dadkii aad u sheegtid taas waa goonideeda laakiin inaad iyagoo faraxsan aad ku bilowdi dabkaaga adiga kugu shidan adoo ololaya soo dhex fariisanaysa iyagoo dhana dabki ba qabsanaya taasu ma haboona qof adagna ma tihid haddii aad rabtid inaad kaatid waa inaad meelaha soo kala dareenkaaga aad kontrooli kartid iyagoo faraxsan baad dhixtimada la farxi kartaa la qaybsan kartaa hadhow cabaar markaad la joogtid baad mid si gooni ah u la hadli kartaa intii iyagoo dhibku qabsan lahaa ugu yaraan hal qof ha qabsado dhammaantiin intana muuqaalka la dib ugu kulmayno wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.